waxa ay soo gaarsiiyeen walaalaha masjidka Brixton Hall Islamic Center oo London ku yaala lacag $3,710 oo wakiil uga ahaa Sheikh Muuse Haaji Yuusuf Axmed. Marka hore waxaan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uga baryayaa walaalahaas in Ilaahay subxaanahu wa ta'aala miisaanka xasanaadka ugu daro. waxaan leeyahay waxay soo galayaan xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nabigu yihi sallallahu calayhi wasalam axabu nnaasi ila allaahi anfacuhum wa axabu lacmaali ila allaahi suruurun tudkhiluhu calaa muslim. wuxuu nabigu yihi sallallahu calayhi wasalam ilaahay bini aadamka wuxuu ugu jecel yahay kuwa ugu nafciga badan, kuwa naftoodana anfaca dadkana anfaca. camal la qabtana ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay qof muslima oo baahan oo tabaalaysan oo dhibaataysan oo aad farax iyo farxad aad qalbigiisa aad geliso. marka farxad baad geliseen walaalihiinnii abaaraha iyo dhibaatadu ay saamaysay, farxad baad geliseen. waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala qulubtiinna farxad ilaahay geliyo, miisaanka xasanaadkana inaygu daro. sadaqada aad la baxdeenna ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba ilaahay subxaanahu wa tacaala inaygu bedelo. waxaad niyaysantihiin oo khayrana ilaahay subxaanahu wa tacaala ni siiyo, caruurtiinna iyo ehelkiinnana ilaahay subxaanahu wa tacaala ni toosiyo. waxaanan insha allahu tacaala rajaynaynaa inaynan noqonin tii koobaad aynan noqon ee insha allahu tacaala wax badan oo dambe aan iga sugayno, ilaahayna subxaanahu wa tacaala khayrka ina waafajiyo. marka lacagti waxaan ku wareejinayaa gudoomiyaha guddida abaaraha gobolka awdal Sheekh Maxamed Daahir Dhawal ayaan ku wareejinayaa $3,710 oo walaalahaasi ay soo direen. baarakallahu fiik. maanta oo ay bishu tahay 23 bishii saddexaad 17-ka waxaan Sheekh Xasan Khayr Dirir igu wareejinayaa lacag dhan $3,710 oo ay soo direen walaalo muxsiniina oo ay ka soo direen magaalada London. ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, kuwa maalinta qiyaamaha sadaqadooda harsado inuu ilaahay ka dhigo, inuu ilaahay u barakeeyo ubadkooga iyo maalkooga iyo tacabkoogaba inuu ilaahay u barakeeyo. dadka loo soo direyna waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu barako u geliyo. waxa weeye lacagtiinaasi ama raashinuun bay geli ama biyuun bay geli, labadaa midkoodun bay insha allah geli haddii alluhu yidhaaho. de waxa weeye waa tii labaad ee sanadka dibadda nooga tibaada. lacagtii labaad ee tii horena waxay 3,200 iyo wax la jira, waa lacagtii labaad ee nooga timaada dibadda sanadka. walaalaha anay muxsiniintaana dhammaantood waxaan leenahay waar walaalihiin waxaad u tari kartaan u tara, ilaahay annagana ha nagu asturo, sheekhna ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ajriha ka siiyo. dadku aad iyo aad bay u tabaalaysan yihiin, waad aragtaan. waxaan leenahay walaalaha muxsiniinta lacagta $3,710 soo diray London, ka soo diray masaajid ku soo hagaajiyay Sheekh Xasan Khayre. waxaan leenahay ilaahay ay dhiga jisaa siiyo, miisaanka xasanaadka ilaahay ha inagu daro, miisaanka xasanaadka ilaahay inagu daro, annagana ilaahay ha nagu asturo. annaga waxaa nagu waajiba inaan gaarsiino oo dharaalba wixii waxaanu bixinaa daran ama biyo ama raashin haddii ilaahay yidhaahdo waan dadajiraynaa. waqti adag baa lagu jiraa, iyadoo waqtigii roobka lagu jiro wax alla wax roob hoo teexay ma jiro. dadkii bari ka soo hayaaba ka soo qaxay ee soo guurtada ahaa iyo dadkii dul fadhiyeen isku mid bay noqdeen. waxaa ka jirta dhulka abaar ballaarad oo baahsan.